kulan wareegsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkan waxa ku soo gudbin doonaa ciidamada dalka Itobiya oo si buuxda ula wareegay magaalooyinka Tadesse iyo Kabelja, isla markaana gudaha u galay gobolka Tigrai markii ay ka saareen xoogga Tigrai dhammaan dhulka ay qabsadeen ee ka baxsan gobolka Tigrai. Mar dhammaad ayuu ku dhow yahay dagaalka dalka Itobiya iyo xogo kale aynu idiin soo gudbin doonaa. Isbahaysiga ciidamada ee dalka Itobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itobiya Abiy Ahmed ayaa ku dhawaaqay in kooxda Tplf laga xoreeyey magaalooyinka Tadesse iyo magaalada warshadaha ee Kabelja. Adeega isgaarsiinta ee dowladda Itobiya ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in ciidamada isbahaysiga ah ee Itobiya ay kooxda argagixisada ay kala wareegeen magaalada taariikhiga ah ee Tadesse iyo Kabelja. Marka laga soo tago magaalooyinka Tadesse iyo Kabelja, waxay ciidamada Itobiya ay sheegteen in ay ka xoreeyeen kooxahani ee Tplf magaalooyinka Bati, Karisa, Garba, Dega oo ku yaalla jihadaha bari. Ciidamada ee isku dhafka ayaa sidoo kale sheegay in si buuxda ay la wareegeen gacan ku haynta degmooyinka Quluu oo ka tirsan jihadaha hore ee xarbo. Ciidamada Itobiya iyo xulafadooda ayaa guulo isdaba jooga ka gaadhay jabhadaha dagaalka ay kaga soo horjeedaan oo isku dayayay inay gadoomiyaan caasimadda Itobiya ee Addis Ababa. Bilowgii bisha Noveembar, xogaga fallaagada Tigraiga waxay ku sii siqayeen magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyagoo qabsaday dhowr magaalo oo muhiima, waxayna gaadheen meel 220 kilomitir u jirta caasimadda. Waxay dhalisay walwal badan in caasimadda ay ku dhacdo gacanta kooxaha Tplf, taas oo keentay in wadamada dibaddu ay diblomaasiyadooda ugu baaqaan inay ka baxaan magaalada Addis Ababa. Laakiin kadib markii ra-iisul wasaaraha Itobiya uu aaday jihadaha hore ee dagaalka si uu u hago ciidamada dagaalka kula jira Tplf iyo shabada xoreynta ee oromada, ciidamada federaalku waxay jab isdaba joog ah ay gaarsiiyeen xoogaga Tplf, taa oo meesha ka saartay guulihii muddo bil ah ay ku gaadheen xoogaga Tplf. Guulihii ugu horreeyey ee dowladdu ay sheegato toddobaadkii waxay ahaayeen qabsashada magaalada Jafra ee gobolka Cafarta. Kowda bisha Diseembar ay ku dhawaaqday inay qabsatay dowladdu Jawar Robert oo ku taalla wadada dheer ee aadda Addis Ababa. Maalin kadib, militariga Itobiya iyo milishaadka xulafada la'a ee Fano ayaa dib ula wareegay magaalada Lilabela oo ah magaalo taariikhi ah oo caan ku ah kaniisadaha. Fiidnimada Isniintii ee 6 Diseembar, dowladdu waxay sheegtay in ay qabsatay magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Tadesse iyo Kabelja iyo Bati, magaalooyinkani ee ugu dambeeyey ee dowladdu la wareegtay markii ay qabsadeen xoogga Tplf. Waxay keentay qiiradhaan baahsan oo dunida. Isbeddelka dhacay saaxadda ee ciidamada dowladda Itobiya oo albaabka u furaya in la isweydiiyo sida miisaanku isugu rogay ka hor 23-ka bisha Noveembar ee lasoo dhaafay, ciidamada jabhada Tigraiga ayaa ku dhawaaqay inay jarayaan wadada istaraatiijiga ah ee isku xidha caasimadda Addis Ababa iyo tagada ee dalka Jabuuti, iyagoo isku dayayay inay xakameeyaan magaalada istaraatiijiga ah ee Mele oo 95% dhoofinta iyo soo dejinta Itobiya ay maraan marka loo eego tirakoobka dowladda. Dhinaca kale, ciidamada Tigraiga ayaa u gudbay gobolka Amhara kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyinka Tadesse, kadibna Kabelja, waxayna gaadheen deegaanada Jawar Robert oo 220 kilomitir u jira caasimadda Addis Ababa. Waxayna uga sii gudbeen deegaanka Debretsion iyo Debretsion ilaa ay galeen gobolka Shawo oo ku dhow caasimadda, iyadoo isbahaysigooda ay ka tirsanaayeen ciidanka xoreynta oromada oo kasoo kacitimay koonfurta iyo galbeedka ilaa ay gaadheen deegaanada ku xeeran Addis Ababa. Waxayna baaqyadii ahaa in muwaadiniinta laga soo daadgureeyo dalal dhowr ah ay bixiyeen aragti ah in caasimaddu ay qirka u saaran tahay in ay ku dhacdo
gacanta jabhada 24 bisha November kooxda Tigraaga ayaa gacanta ku dhigay meelo badan oo ka tirsan gobolka Amhara hase yeeshee ciidamada dawladda iyo milishaadka taageersan ee ka soo horjeeda Tigraaga ayaa dib u qabsaday magaalooyin muhiim ah sida Jeena iyo agagaarkooda oo ka tirsan gobolka Amhara iyo Gasheena oo ku dhow gobolada ee Tigraaga iyo Amhara. Abdulqaadir Ibraahin oo ah wariye ku sugan gobolka Amhara oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalku uu hadda ka socdo xuduudda gobolka Amhara uu la wadaago gobolka Tigraaga iyo Amhara kadib markii dagaalyahanada Amhara iyo ciidamada Itobiya ay soo galeen dagaalo xoogan oo ay la socdaan jabhada Tigraaga oo ay ka saareen gobollo badani. Xukuumadda Amhara ayaa dhankeeda war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamada gaarka ee gobolka Amhara iyo ciidamada Itobiya ay u suurta gashay in dib ay u soo ceshadaan dhammaan deegaanadii gacanta ay ku hayeen xoogga Tigraaga. Sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada Itobiya Xasan Awaal oo ku sugan gobolka Amhara oo wareysi siiyey TV-ga Al Jazeera ayaa sheegay in howlgallada cirka ah ay weli socdaan islamarkaana ciidamada Tigraaga lagu riixay gobolkooda, waxaana ka qayb galaya halgamayaashii Amhara ee hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Itobiya. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay magaalooyinka isku xidha Tigraaga iyo Amhara halkaas oo ay marayeen gaadiidka gargaarka ee qarabada midoobe. Ciidamada dowladda ayaa hadda xakamayn kara isla jidka ay maraan ciidamada Tigraaga. Markii Wararka ay ku qaadeen Tigraagu Dhazi iyo magaalooyinka kale, waxay gooyeen isu socodka Amhara iyo caasimadda. Marka loo eego gobolka Amhara oo Tigraaga iyo xulufadooda oromada ay kaga wajahnaayeen caasimadda, waxay ciidamada dowladdu ay qabsadeen magaalooyinka Akbar, Tinta iyo Tuba. Sidaa darteed, ciidamada Itoobiya ayaa ku dhawaaqay dhammaadka khatarta ee Addis Ababa labadii bishani. Nagazu Taluunu oo ah taliyaha ciidamada militariga ee Shawa Rabid ee gobolka Shawa ayaa sheegay in khatarta militari ee ku wareegsaneyd caasimadda gabi ahaanba la jaray, waxaana ciidamada dowladdu ay si weyn u adkeeyeen ammaanka caasimadda. Mana jirto hadda haba yaraatee khatar laga fili karo inay ku dhacdo Addis Ababa. Marka lasoo koobo, dagaalka hadda wuxuu ka soconayaa xuduudda gobolka Tigraaga uu la wadaago gobollada Amhara iyo Amhara, waxaana dowladda Itoobiya ay ku guuleysatay in ay soo ceshato dhammaan dhulkii ay qabsadeen xoogga Tigraaga labadii bilood ee laga soo gudbay oo ku yaalla gobollada Amhara iyo Amhara. Lama oga in dowladdu ay doonayso inay qabsato magaalada Mekelle iyo in ay ku koobnaan karto xoreynta dhulkani. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu gaaray guush ugu weyneyd tan iyo markii uu ku biiray ciidamada isagoo soo ceshaday dhulka ay jabhada Tigraagu ay doonayeen inay maamulaan, taas oo ay weheliso in dib uga celiyay khatarta kaga imanaysay xoogaga Tigraaga inay qabsadaan Addis Ababa, oo hadda walwal uusan ka qabin in Addis Ababa lasoo weeraro. Balse isbeddelkani ee xawliga ee ay ku guuleysteen ciidamada Itoobiya ma sii waari karaa tan iyo bilowgii dagaalka Itoobiya ee sanad ka hor. Wuxuu arkay isbeddel xawli ah, taas oo keentay in ciidamada dowladdu ay marmar ku guuleystaan guulo lama filaana, halka mar kalena la arkayay xoogaga mucaaradka oo ku guuleysanaya guulo aan la filayn. Kadib markii uu dilaacay bishii November 6-deedii 2020-ka, ciidamada dowladda waxay la wareegeen guud ahaan gobolkaasi howlgal loogu magac daray howlgalka sharciga 5 toddobaad kadib, balse gacan ku hayntaasi ma sii soconin. Bishii Maarso ee 2020-ka, jabhada xoreynta Tigraaga ayaa la wareegay magaalada Mekelle ee caasimadooda, halkaas oo ay uga sii gudbeen dhanka Amhara iyo Amhara, waxayna u safreen meel qiyaastii 300 oo kilomitir dhanka caasimadda xigta oo qiyaastii 500 kilomitir u jirta caasimadda Tigraaga. Toddobaadkii 3-aad bishii November ee lasoo dhaafay ayaa miisaanka awoodda mar kale isu rogay xukunka dowladda, waxaana Tigraagu dib uga gurteen deegaanada Amhara. Isagoo ka duulaya isbeddelada isdaba joog ah ee ka dhacay Itoobiya, khabiirka militariga
يفرقيسو يهي دلك السودان أحمد عبد الكريم وحولي يهي لبافر صداد قدب قراشاداني أين غوغرطو وحولي يري وحاهوبالا إنهاليست الدولادة الديارادة عن دولي الهين أي قيبو إنكا قادتي وررادة إيقولها دولاد أي قادي أحمد عبد الكريم وكا جوابي إنوالي دقالك أن لديه كارين إلا صعف جاري وحاو يري وحاقا بيهان بميش اللقا ساري لبا أهرمود ميدكو بهاد وحايتاي إن علاهاد دكسو لاباتي إسكو هرمادك ودحي الدولادة إيه جفادة ولو قد بي إسكو هرمادك قوبيديد تاس وحاد ميش اللقا ساري وحان قوب جوك واحين سيدة دمارك إيه رقع فرطا أيهو ياعين قوبتا دقالك سيدو كلا طبيعة دها تقالي هنادة تكريغا أيها ميد مدح عضيغا وان قوصان لنا عاكالي أبراهام حليه أوهري أغو ترسنان جري جباد حرينتا تكريغا إسلامار كانت ديغن خرطوم وحوشيغي تلفيشيكا الجزيرا وي أداكتاي إن هادا لصو أفجرو دقالكا وهي أي عيدمادة أمحارادا يوحول فدودة عيدمادة إريتريا يهكوصوغان تكريغا أي جيستين من نقول كرتو حساب لان يسودو kale amhaarada oo ku eedeeyay ciidamada Tigrayga in xusuuq ay ka geysteen deganadooda. Kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dani oo si weyn ugu horimid qorshaha ay wadaan midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Kenya oo marka la faragelin ku sameeyneysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo siciidani oo ku kacay qiyaana qaran kadib markii heshiis uu la galay dowladda Kenya. Doorashada Soomaaliya oo galshay khilaaf hor leh iyo dagaal marka la ka qirxay raba Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya ee Turkiga oo Xashiq Maxamuud amaan kala dulacay isagoo bogaadiyay inta loo dhiso. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibyaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhameystiran. Aynu ku bilaawnay siciidani hayaa ka hor yimid qorshe ay wadaan midooda musharaxiinta mucaaradka xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay si cad ugu hor yimaadeen iyaga iyo maamulkoodaba qorshe ay wadaan midooda musharaxiinta mucaaradka. Puntland ayaa qaadacday qorshe laga cabsi qabo inay ku dhaqaaqaan midooda musharaxiinta oo ah inay dhisaan gole qaran oo dalkan maamula, sida uu xogtan ku helay dhanka wararka. Mowqifkan ayaa waxaa laga soo xigtay madaxweynaha maamulka Siciid Cabdullaahi Dani intii uu socday shirki qadka Zoomka ku dhex maray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhacay 19kii November. Shirkaas ayaa Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu madax goboleedyada kala hadlay sida doorashada dalka loogu dhigi lahaa mid daahfuran oo lagu qanci karo, wuxuuna la wadaagay walaaca uu ka qabo in mucaaradka ay qaadaan tallaabo dalkan gelin karta qallaase siyaasadeed haddii ay dhisaan gole qaran ama ay bilaabaan hannaan doorasho dhinac socda kan ay wadaan xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa u arka maamulada galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay u adeegayaan Villa Soomaaliya, taasi oo qeyl uga dhigteen inay qaadacaan doorashooyinka. Si kastaba, Siciid Dani ayaa Roble u sheegay in maamulkiisa uusan ku raacsanayn aragtida midooda musharaxiinta, wuuna taageersan yahay in doorashada la sii wado balse la saxo qaladaadka jira. Madaxweyne Dani ma taageersana indhisaha midooda musharaxiinta ah inay dhisaan dowlad dhinac socota tan federaalka haddii aan dalabyadooda la furin, waana taas sababta uu u diidan yahay qaadacada mucaaradka ee doorashada. Waxaa sidaasi yiri sargaal sare oo ka tirsan maamulka Puntland oo codsay inaan magiciisa la shaacin. Midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo mar xulifo ahaa ayaa u muuqday kuwa kala jeesay wixii ka dambeeyey
bilowgii doorashada aqalka sare. Dhinaca kale, golaha midowga musharaxiinta oo shirar xasaasiya uga socdaan Muqdisho ayaa qaboojiyey cabsidii laga qabay inay dhisaan gole qaran oo dalka maamula kadib markii guddiga doorashooyinka dalka ay laaleen kuraas qaarkood oo la isku hayay. musharax Cabdiraxmaan Shukur Warsame oo shir ay qabtay kulanka shalay kadib ayaa sheegay in tallaabada koowaad ay qaadayaanay tahay in wadahadallada fursad la siiyo, taas oo mar kale muujinaysa in qorshihii mucaaradka ahaa dhismaha gole qaran ay ka tanaasuleen, iyadoo Deni iyo Puntland ay walaac weyn ka muujinayaan in mucaaradka gole qaran ay samaystaan. Sidoo kale, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay inay muhiim tahay in la saxo qaladaadka waaweyn ee ka jira doorashooyinka dalka si dalkan loo samata bixiyo loogana baadiyo in marka lagu hawla galo marxalad qasiya fowda ah. Dhinaca kale, Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland ayaa ku kacay qalad weyn oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Siciid Deni ayaa sameeyey khiyaano qaran kadib markii dowladda Kenya oo cadow ku ah Soomaaliya ay xarun ka sameystay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. xaruntan tababarada shaqaalaha rayidka ah oo ay dhisay dowladda Kenya ayaa loogu talagalay in lagu carbiyo shaqaalaha maamulka Puntland, taasoo mar kale muujinaysa walaaca weyn ee ku aaday arrintan iyo suuragalnimada ah in Kenya shaqaalaha dowladda ay u adeegsato dacaayadahooda ay ku doonayso dimin dalkan Soomaaliya. waxaana si weyn looga digayaa dhagarta Kenya, iyadoo Danina uu ka tusoomayo in Kenya heshiis la galo. dowladda Kenya waxaa loo arkaa cadowga ugu weyn ee dalkan Soomaaliya maanta uu wajahayo, waxaana Siciid Deni iyo maamulkiisa dhowr jeer ee hore ay heshiis la galeen Kenya, inkastoo aysan fulin, balse markan dhismaha macadkan Kenya ay dhiseyso ayaa waxa ay u muuqanaysaa inay ku majaxaabinayso dowladnimada Soomaaliya, iskana horkeynayso mar kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. dalkan Soomaaliya waxa uu ku jiraa marxalad xasaasi ah oo aad u adag, xilli doorasho oo khilaaf weyn uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la isku hayo. Siciid Cabdullaahi Deniga Puntland qorshihiisa ayaa ah inuu gaaro danihiisa siyaasadeed, balse waxaa la leeyahay markan waxa uu ku cayay khiyaano qaran kadib markii Kenya u fududeeyey dalabaad dhowr ah oo ay wadatay. Puntland iyo Jubbaland waa labada maamul ee ugu dhow Kenya, heshiisna ay wada yihiin, iyagoo ku heshiiyey in dalkan Soomaaliya dowladnimadiisa lagu hal looga dhigo. dad badan ayaa isweydiinaya, iyadoo Kenya dhaqaale xumo baahsan ay wajahayso, waxa keenay in xilligan malaayiin dollar ay ku bixiso inay ka hirgeliso magaalada Garoowe macaad lagu tababarayo shaqaalaha rayidka ee maamulkaasi. hase yeeshee, waxaa la leeyahay waa bilowga dhagar iyo hagardaamo Kenya la rabto dowladnimada Soomaaliya iyo iskorkeenida Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. ugu dambeyntiina, safiirka Soomaaliya ee Turkiga ayaa ammaan kala dulacay Xasan Sheekh Maxamuud. safiirka Soomaaliya u qaabilsan waddanka Turkiga, ambassador Jaamac Iidiid oo la hadlayay warbaahinta kadib munaasabad ballaaran oo uu uga qayb galay, ayaa soo hadal qaaday halgankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu galay ama u galay kiiska badda ee ay guusha weyn ka gaartay Soomaaliya. Ciidiyada ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan ka mid ah xubnaha mucaaradka, uu mudan yahay in loo dhiso taallo ay ku qiimeynayso Soomaali weyn, iyadoo loo fiirinayo dadaalka iyo xoogga uu geliyey dacwadii badda ee loo gudbiyay ICJ. danjiraha halkiisii wata ayaa xusay in madaxweynihii sidaad ee dalkan uu meel fog ka soo celiyey badda, loona baahan yahay in lagu ammaano sidoo kalena lagu qiimeeyo. xasan sheekh badda halganka u galay keliya haddii ay Soomaali ku qiimeyso taala loo dhisi lahaa badda meesha uu ka soo celiyey dadka hoos u ogilaa qabrigiisa ayaa la siyaaran lahaa, ayuu yiri safiirka Soomaaliya ee Turkiga ambassador Jaamac Iidiid. xasan sheekh badda halganka u galay waa la ogyahay, waana geesi mudan in la bogaadiyo, ayuu yiri. sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay muhiim tahay in qofka lagu ammaano waxa uu xaqa u leeyahay, iyadoo la eegayo waxqabadkiisa muddada uu soo shaqeeyey. xasan sheekh maxamuud hadda waa mucaarad dowladdeeda, shaki ma leh, laakiin waa inaan wax aan ku naqdinayaa ay yihiin wax run ah, waxaan ku ammaanayaa inay yihiin wax uu xaq u leeyahay, ayuu mar kale qabidiisa ku yiri ambassador Jaamac Iidiid.
waxaa kale oo yiri waxa qof kale u qiimeeya midda kale marxaladii uu soo shaqeeyay daruuf adag ay ku soo shaqeeyeen ragasi waa in lagu qiimeeyaa ayuu yiri si kasaba dawladdi xasan sheekh maxamuud ee hoggaanka u ahaa ayaa ku guuleystay dacwadii badda ee Soomaaliya kala dhixaysay Kenya ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda ee ICJ taasoo markii dambana inta badan biyaha ay muran ka gelisay Kenya oo xukumisay dawladda federaalka Soomaaliya gudahan dawadaro nagaynta wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.